Bayraktar Akinji, diyaaradda dagaalka ee casriga ah. Bayraktar Akinji waa mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu horumarsan caalamka, waxaana soo saarta shirkadda diyaaradaha dagaalka Baykar ee Turkiga. Waa diyaarad loogu talagalay in ay qabato howlaha ay caadi ahaan fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee leh duuliyaha, iyadoo leh awood sare, hub culus, iyo qalab casri ah oo lagu kormeero dagaalka. Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegtay diyaarado noocaan ah, taasoo sare u qaadaysa awoodda militari ee dalka. Awoodda iyo tayada Bayraktar Akinji. Waxay leedahay awood sare oo duulimaad. Waxay duuli kartaa ilaa 12 kiilomitir oo joog sare ah. Waxay hawada ku jiri kartaa 24 saacadood oo xiriir ah. Dhererkeedu waa 12 mitir, baalasheeduna waa 20 mitir, taasoo u oggolaanaysa inay hawada si xasiloon ugu jirto. Awoodda xamuulka iyo hubka. Diyaaradda Bayraktar Akinji waxay qaadi kartaa ilaa 1.5 tan oo hub ah, oo ay ka mid yihiin gantaalada MML iyo MMC oo ah hub casri ah oo si xun wax u gumaada. Sidoo kale waxay isticmaashaa gantaalada ridada dheer sida SOMA iyo SOMB, kuwaas oo gaari kara bartilmaameedyo fog. Qalabka kormeerka iyo weerarka. Waxay ku qalabaysan tahay kamarado casri ah oo lagu ogaado bartilmaameedyada. Waxay isticmaashaa nidaam raadaar oo lagu magacaabo Acer Radar, kaasoo howlgalaya xitaa xilliyada cimiladu ay adag tahay. Waxay heli kartaa xogta bartilmaameedyada iyada oo aan lagu xirin xarun dhulka ku taal, taasoo siinaysa xorriyad dheeraad ah oo ay ku ugaarsan karto cadowgeeda. Waxay gacan ka geysan doontaa ilaalinta xuduudaha badda iyo kuwa dhulka. Waxayna sare u qaadi doontaa awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya, maadaama ay qaban karto howlaha ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka. Diyaaradda Bayraktar Akinji waa mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu awoodda badan dunida. Ku biiritaankeeda ciidamada cirka ee Soomaaliya waxay sare u qaadi doontaa awoodda difaaca ee dalka, waxayna Soomaaliya u oggolaan doontaa in ay la jaanqaado dalalka leh awood ciidan oo sare.